Victor Gefreys, oo ah aqoonyahan ku takhasusay dhinaca internetka, ayaa sheegay inuu gudaha u galay barta uu Twitter-ka ku leeyahay madaxweynaha Mareykanka, Donald Trump. Gefreys waxa uu sheegay inay arrintan u hirgashay kadib markii uu ku nasiibiyay nambarka sirta ah ee lagu galo Twitter-ka madaxweyne Trump. Aqoonyahankan waxa uu saxaafadda la wadaagay in 22-kii Oktoobar ee sanadkan uu jabsaday, isla markaana isticmaalay degalka Twitter-ka ee madaxweyne Trump, isagoo sheegay inuu helay xoga badan balse muu caddeyn waxa ay yihiin xogahaasi. Hase yeeshee, waxa xusid mudan in marka qofku uu galo Twitter uu leeyahay qof kale, uu arki karo fariimaha gaarka ah, qoraallada, inta qof ee uu saaray xayiraad ama blok, iyo dadka uu sida gaarka ah u kaydsaday xogtooda. Aqalka cad ee Mareykanka oo ka hadlay arrintan ayaa beeniyey warkaasi, sheegayna inaanay suuragal ahayn in la jabsado Twitter-ka madaxweyne Trump. Victor Gefreys, oo ku nool dalka Netherlands, waxa uu yeedhay booliska dalkaasi iyagoo weydiiyey su'aalo dhowr ah oo la xidhiidha sheegashadiisa ah inuu jabsaday oo uu isticmaalay Twitter-ka Trump. Hase yeeshee, boolisku waxay sheegeen in su'aalaha ay weydiiyeen Gefreys aanay ahayn codsi uga yimid Mareykanka. Baarayaasha kiiskan ayaa sheegay haddii la xaqiijiyo in falkan uu yahay sharci darro, Gefreys lagu xukumi doono xabsi 4 sano ah. Dhinaca kale, maamulka shirkadda oo wax laga weydiiyey warkan ayaa sheegay inaanay ogeyn waqtiga loo dhacay degalka Twitter-ka ee Trump, balse ay wado baadhis. Madaxweyne Trump ayaa barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa ku xidhan dad iminka ku dhow 9 milyan oo qof. Cumar Superman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.